anigoo ah xukun cabdilla aadan ahna afayeenka ururka haweenka ee gobolka Gedo waxaan mar labaad ka hadlahayaa arrin ka dhacday ama ka socota hadda magaalo madaxda ku beelgaarka ah ee Kismaayo gabadhii aanu niri qamar xaaji qaliif oo aanu niri anagu kalsoonida waa kala noqonay wasiirna ma noo aan waxna nooma tarin haddana nooma tari doonto inay isugu keentay 300 oo haween ah 300 oo haweenka ay tiri nabadayn baa loo suubinayaa waa haween aan rabno inay nabadayn u suubino in la weydiiyo la yiri haweenka ma wax khilaafaha ka jira inay tiri wax khilaafa kama jiraan haweenku ma taqaanay wax khilaafa ka jiraan haweenka ma lahan ma taqaanay hadawaan ma nabadna maaha colna maaha arintaas waxaan maqli jiray nin iyo naagtiis yaan Soomaaliyeed ku maqli jiray colna maaha nabadna maaha haweenku colna maaha nabadna maaha anigu kullayba ma aqaan mana maqal waligay ayada ma taqaana ayada sheegaysay annaga khilaaf baana dhex yaal wax tarxumadeedii iyo dagaalkii annaga aan inagu suubisay iyo inayna waxba nadii aysan noogaysan intaas ay xaquuqul insaanka ay wasiirka u ahayd meesha joogtay ayaan anagu ka cabanaynay maantana waxaan ka cabanaynay 300 oo haween inay isugu keentay magaalo madaxda ku meel gaarka Kismaayo nabadayn baa laga rabaa ay tiri ay ka hadlaysay agaasimihii uu ka hadlaayo markii la weydiiyay gobolka Gedo maxaa ka jira hadeeran Garbahare ka soo furnay arintaas goor ka soo furiyo goor ay yimaadeen anaga guri aan anagu dalbano af anaga ku dalbano af gobol ku dalbano oo anaga nala cadeeyo meeshii yaalo ayada aan ku sharafnay gabarnimadeedii ay tagtay ma ogiyo waxay noogu timid iyo waxay noo waxaysan inna jirin inay maalin walba arintaas hay'ad jarmala ay fangareynayso ay ka qaadanayso baaqnag iyo dibkii anagu aan ka hadlaynay aan wax laga soo qaaday iyo wax la meeleeyay midna ayna jirin iyo qolo u dhigtay madaxweynaha Jubbaland wuu ogyahay khilaafka naga dhex yaala oo haweenadaas ay ilma adeerka yihiin ay ma taqaanaay ay nagu suubinayso ayna noog wax anaga xaquuq aan leenahay gobolkaas Gedo oo 7 degmo caadiga ayeen nabad ayeen haweenka ku nool wixii buka ayna waxba laga ogeyn wixii dhiig baxaan waxba laga ogeyn wixii isku furma ayagu anagu isku danaysana ayaduna ay tiraado gudoomiye wasiirka xaquuqul insaanka maantana rag ugu gobol dhigtay arintaas anagu waxaan shaqo ku leenahay malahan wax anaga noloo sameeyana ma ahan waa arin qoladii maxaa hay'ad gacan ama ka siinaysay ama wadana waxaan u aqoonsanahay qoladii aan hore u sheegnay oo aan niri waxa weeye dad daragaar kale waana sheegaynaa kuwii maxaa hay'ad jarmalka bixinaya hadda oo fangareynaya midii bixinaysa ma taqaanay amal express oo dhaqaaliye waxbaan siina markii horena waa siin ayagay ka lugtay hadda la haystayaal tihiin oo gobolka Gedo oo baaxadaas inaad wax u qabataan inaad soo aadaan in rabin oo idinku haystayaaltiin idin ma haysan laakiin haddaad tihiin dad wax u qabanaya gobolka Gedo nabad weey 7 degmana xor weey waa la tagi karaa oo haweenka waxa loo qaban karaa haweenka maxay kuwa yaanyada gadanaya la taakulayn karaa kuwa ma taqaanay firshada jooga maxaa hayato wax walba laga taakulayn karaa caafimaadka laga taakulayn karaa annaga waxaan sheegaynaa oo af dheer iyo af gaanba ku leenahay arintaas inaan shaqana ku lahayn dib heshiisiin aan halkaas u aadin annaga degmooyinka naga ay heshiis yihiin ay dhisan yihiin gudoomiye gobol iyo gudoomiye ku xigeen gobol iyo ku xigeenna iyo guddi furin uu gobol ku leeyahay degmooyinka kastana ay gudoomiye degmo iyo gudoomiye ku xigeen iyo guddi furin ay leedahay ururka nagu saas leeyahay waxaan marka soo jeedinayaa annaga Jubbaland magan uma nihin Jubbaland annaga ah xildhibaanada aan ku leenahay Jubbaland kuwa aan ku leenahay wasiirada aan ku leenahay dawladda federaalka ah kuwa aan ku leenahay xildhibaanada aan ku leenahay kuwa aan ku leenahay federaalka annaga waa nala dulmay wax gobolka Gedo 6 sano oo maamulkaas jiray haweenka gobolka Gedo ay ka heleen ama looga qabtay ma jirto waxaan soo jeedinayaa annaga xildhibaanada iyo kuwaas oo maxay gobolkana ka soo jeedo oo u dhaaranayo maalin walba shafka garaacayo oo waran jirin sheegay waxaan sheegaynaa haddaad ka maarantaan haweenka gobolka Gedo anoo ku hadlay afkayga iyo afka ururka haweenka ee gobolka Gedo anoo ku hadlay iyo kaygaba haddaad ka maarantaan waa tashanaynaa baaq bana naga soo baxay waxaan u dirayaa baaq dheer wax alla wixii codkana iyo qalbigan ay yaqaan u garayna maxaan u garanaynaa inaan annaga gobolkaas Gedo la dulmay haweenkeeda in la dulmay xaquuqul insaanka injoogada localka kuwa caalamiga kuwa xaquuqul insaanka u door gobolkaas Gedo hadii gabar laga kufsaday hadii mid isku go'day wax daryeel ay ku haystaan iyo meel ay u dhaqaaqaan midna mar wixii dawladda federaalka soo marana waxa la leeyahay maamul baad leedihiin xagga loo tiraaya
annaga xaquulisan baan noo jirin maamul noo dhisan oo maxaa hayto wasiirad noogu dhisan baan jirinin idinkaan idinka rabnaa haddaad jawaab cad ka bixin weydaan waxyaalaha gobolka gariya dulmiga lagu hayo waa tashanaynaa bayaan cad baa naga soo baxayo waxaan intaas ku darayaa gobolka gado khilaafka gobolka gado ka jira hadduu mid dhaqan yahay iyo hadduu mid kaleeto siyaasadeed yahay nabad ha lagu soo dabaalo wanaag baan ku baaqaynaa annaga gabdhaha waan ku af dheer iyo af gaabanba annaga gabdhaha waxaan ku baaqaynaa nabad in lagu soo heshiiyo dan aad gobolkiina nabad ka dhigtaan aad idinku heshiisaan waxaad ku dirirtaan ma yaalaana wixii laysku qoonsan yahay in laga heshiiyaan ku baaqaya waxaan kaloo ku baaqayaa galgaduud iyo mudug dagaal ka socdo gabdhaha gobolka galgaduud jooga iyo kuwa gobolka hiiraan iyo hirshabeelle jooga iyo kuwa gobolka mudug jooga gabdhaha jooga ururka haweenka iyo gabdhaha soomaaliyeeda jooga iyo odayaasha iyo culamaa udiinka waxaan ugu baaqayaa in la nabadeeyo oo dagaal wiil baa ku dhintay kuna dhashay aad nabadaysaan oo la joojiyo dagaalka la joojiyo oo wixii laysku dirirahayo maxaa hayto wiil baa nooga dhimanaya wiil nooguma dhanahaya aad nabadaysaan taas ayaan ku baaqayaa aad waa ku baaqayaa nabad in lagu soo dabaalo la heshiiyo maxaa hayto wixii dhintay laga gudbo waxa nool baa wixii bukana allaha dhintana allaha naxariisto waxa bukana allaha mataqaanaa dhaawacana allaha u taamiyeero gabdha gamaniya galay gamanowgaari gamaniya galay gamanowgaari ayay gadagan ku tahay xareeda galacle gees walbo la maro xareeda galacle gees walbo la maro xareeda galacle gees walbo na mara gabdha ilaahay guula weeye gobol waa qabnaa ninkii gaardaraysanaya gabdhaha waanu garan karnaa waxaan intaas ku darayaa annaga nabadayn waxay ka socotaa oo dalad ah waxay ka socotaa oo gabdha nabadayn wada hay-ad nabadayn wada muddo sooday waxay ka socotaa oo timaadaa mar walba doolow iyo luuq iyo balad xaawo dalad ayay leeyihin annagana dalladanadii waa noo dhisanto hadda way noo imaanayaan halkaas nabadayntaas gabdhuhu ka wadaan iyo sadhexgalka ayaana weyna la isugu keenay maamul goboleedyada oo dhan ay hay-ad ka wado ay wadaan oo nabadayn ka wado waa jirtaa waan ognahay waana u fasaxnay inay ururka haweenka nabadeeyaanna waan u fasaxnay waana ognahay wax kaloo annagu aan ognahay oo ka warqabnana ma jirto waana nana dulmahayaan وانا دي سلامة وح الله وحي قرنا يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.